si kasta u wanaagsan yahay, si kasta u fiican yahay, si kasta u baar u yahay, si kasta u ilmihiisa u jecel yahay, si kasta u guriga kuula hayo. You never know. Meeqaad aragtay kuwa buubay nin lagu yaqaanay wanaag iyo sharaf iyo reerkiisa sa u dhex taagan oo ilmihiisa dhex taagan, waf midlife crisis ku dhacay, meeqaa la arkay? Meeqaa la arkay? Wow, Soomaaliya intuu isdaba taagay, wow, naa gabar soo guursado, halkan ka booday, mid kale soo guursado, gurigii xaraasho, wo, meeqaa la arkay? Meeqaa la arkay? Midlife crisis ku meel ka kagama dhaco, dumarku kaga dhacaa, meeqaa la arkay? Marka nin Soomaaliya ma aaminaysaa? Ayay taraag buu saaranyahay, guri buu meel heblo ka dhisaya, guri heblo meel kale dhisaya. Ha, intaad ni qof kale tiisii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Intaad nin xoolihii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Intaad nin taraag saaran xoolihii ku tashan lahayd, adigu taada ku tasho. Biyo gacmahaaga lagaga dhirgaa, adiguba shaqayso, adiguba hagbad gal, adiguba xoolahaaga meel dhigo. Isaga nolosha loyal kuma aha, laakiin adigu loyal badut. You are 100% loyal for him. Why? Because nin kale ma guursan kartid. Because ilmahaaga aabihiis weeyaan. Because maanta geeri iyo calaf inka kala kaxeeya mooyaane, nin kale uma socotid. Laakiin isagu loyal kuma aha. You have zero loyalty from him. Diinta Islaamka afar bay u banays. So you have zero loyalty. Absolutely zero loyalty from him. Maanta meeshu doona ku guursan karaa, ama Soomaaliya ku guursan karaa, ama Soomaaliya afar bay ilaahay baneeyay. So you have zero loyalty. So marka ma aamini kartaa nin af boqolkiiba boqol ma aamini kartaa? Go ahead, aamin marka. Xoolaha isaga u dhiib, taraaga saar, waxaa dhahdaa guri hebla nooga soo gad, halkaa nooga soo dhis, halkaa aad. Ilmaha ay ka goont, isagu naag kalu beri la guursan karaa, ilma ka dhali karaa? Soomaa yuu tegi karaa, Maraykan buu dhali karaa, ilmuu dhali karaa, meeshu doonu ka dhali karaa. Laakiin adiga ilmahaaga ma joogtaa? So who's loyal marka? Adiga maayo loyal mise isaga? So the question is, the answer is no. Am I saying la imo aamin daraan ama suspicion ama waxaa? No. Qofka aamin daraanta waa inuu kaa keensadaa. Aamin daraanta waa inuu qofku kaa keensada lixlix ku aragta iyo meeluu wax geegeeya iyo meeluu wax ku waxxeeya iyo waxaa, waa inaad qofka ka dareento oad ka aragtaa. Kumalihi ha aaminin, yacni aamin dara la imo kumalihi. Laakiin waxaan ku leeyahay, ilha kuu furnaato, ilnaha kuu xirnaato. Haddaad rabtid to make sure inay ilmahaagii reerkaagu successful noqdaan, inay ilmahaagu aysan beri dhexda ku soo dhicin, in ilmahaagu ay waxbarashadooda sii socoto, in gurigaagii reerkaaga maalxamdulillah uu sii socdo wanaagiisa, nin Soomaaliyeed boqolkiiba boqol ha aaminin. Maxaa yeelay nin Soomaaliyeed, you have zero loyalty from him. Dhaqan ahaan iyo diin ahaan wax loyalty kugu leeyay aad ku leedahay ma jirto. Meeshuu doonu ku guursan karaa, meeshuu doonu aadi karaa, maanta haddii wax iskuu kiin dhacaan reerka uu ka dhexbixi karaa. Easy for him. 1, 2, 3, easy like that. Laakiin adigu culaysku ku fuulayaa, adigu ilmihi kugu soo ooyayaan, adaa kiradii lagaa rabaa, adaa adeegii lagaa rabaa, adaa ilmahaagii dhex fadhiya. So markaa intaad ku tashan lahayd xooggiisa, intaad ku tashan lahayd maarata camalkiisa, intaad ku tashan lahayd xoolihiisa, intaad ku tashan lahayd maskaxdiisa, adigu tasho. Nin aan loo talin waa loo taliyaa baa la yiri, naagaan loo talin waa loo taliyaa. Intaad adigu nin ku tashan lahayd, have you backup, have you plan B backup? Maanta you have to have a plan B. Ninkaan haddii midlife crisis ku dhaco oo uu Soomaaliya ka boodo, kirada ayaa bixinaya, guriga ayaa bixinaya, cuntada ayaa bixinaya, gaariga baymatigiisa ayaa bixinaya. How are you going to survive? Maxaad samaynaysaa? Ma lagu soo dawarinayaa? Ma qaadaan baa lagu soo ururinayaa? Ma gabadhii baa ba'day baa la dhahayaa? Ma dad baad u ooyeysaa? Ma dad baad baryeysaa? What are you gonna do? Sax? Gabadha Soomaaliyeed ee qurbaha joogta isweydii taas. Ta Soomaaliya joogta something isweydii. Soomaaliya kuwa jooga way uga tagaan. Kuwaas ayaa ka aarsaday nimanka. Ninka iyo reerkiisa iyo ilmihiisa wixiisa waa looga baxaa. Shidanaaba shidan. Adee ku jirtaa?
inugu kala wad weeyaan laakiin qurbaha ayaga kaaga cararaya. Marka you have to have a backup. Nin soomaaliya waa nin soomaaliya, dadka igu nacaya igu naca, kuwa igu jeclaanayana igu jeclaada. Laakiin the truth waxaa lahay nin run sheegay ceeb sheeg, run sheegay baa la ceeb sheeg. Nimanka soomaaliyeed time after time after time after time after time after time waxay gabdhaha tuseen inaan la aamini karin, waxay dumarka tuseen inaan lagu isku tiirin karin, waxay dumarka tuseen haddii la isku tiiriyo ama loo baahdo boqolkiiba boqol inay maalin bannaan ku dhigi karaan. Inta gabar ooyeysa waa gabarta shan weyday oo isku tiirisay oo bannaan cad dhigay. Hadda gabadha maanta ooyeysa ee umusha ah ee shanta casho umulan ee ninkii uu facebooka waraaqda uga soo diray furitaanka ee saddex casho ka hor naag isagoo guursanaya uu sawirka uu usoo dhigay facebooka loo soo dhigay iyadoo loo tahaynaynayo waa yarta iyadoo hadda laba ciyaala isku dhaleen. Laakiin waxaa la yidhi dad iyo duurba waxaadan filanayn baa kaa soo baxa oo way dhacdaa taasi dhib malahan. Laakiin gabdho ogaada taas, ninka guriga kuu joogo ilmahaad u dhashay ogow inaadan wax loyalty kulahayn, ogow maanta inuu wada haysto soomaaliya aadi karaa waddanku doonuu aadi karaa, ilmahaaga iyo reerkaaga adiga ayaa hadhow culayskooda kuusoo dhici karaa. Don't cry hadhowt, take care of your business insha allah, take care of your business. Gabar kastoo dhegaysanaysa, take care of your business intayna hadhow adiga kugu dhicin. Waxaa la yidhi shar u hayhay baa layihi khayr wax kuma yeele, taa ogow. Birita lacala hadday waxaasi dhacaan shar ka warhay khayr wax kuma yeele, hadduu ku wanaagsanaada alxamdulillah. Laakiin daaxaa la arkay kuwa labaatan sano wanaag lagu yaqaanay iyo sharaf lagu yaqaanay oo hayin ahaayo reerkooda agtaagnaa oo hal mara sida qaayinka buubay wow, daaxaa la arkay oo midlife crisis ku dhacay wow, kiiba maahaba ninkii la yaqaanayba maaha, ninkii weynaaye sharafta lahaaba maahaba, kiiba maahaba wow, midlife crisiska meel kalaa kagama dhaco. Nimanka soomaalida meel kala kagama dhaco, guur iyo gabar iyo halkaa aad iyo sooma intaasuba kaga dhaca. Midlife crisis waay xoolo male. Nimanka maaragtay qurbaha jooga ee matalan cadaanka iyo dadkaas xoolahooday xaraashaan, guryahooday gadaan, baabuurtooday gadaan, meelaha khamaaraday tagaan, waxyaabahaasi lasoo baxaan. Because waxay ahaayeen dad markii hore wax haysta, laakiin kuwa soomaalida wow, soomaaliyu tegay midba guursaday ka tegay mid kale guursaday. Wax mid life crisiskooduba waa airbotka, meel kaga kagama dhaco. Waxaan airbotka alla maxay ciil qabaan, alla maxay ciil qabaan, alla maxay ciil qabaan, geedkaasi ciil u qabaan ya. Geedkaasi ciil u qabaan wali iyo bilow ciishan yihiin ya. Meel kalaba mid life crisis kagama dhaco, halkaa unbuu kaga dhaca. Waxaad arkaysaa ninkii tag baxi ya, anaga hadda magaaladan joogno siyaaro ya. Niman badan baa jiroo ka warhayo, waxaa la yiri weesha maaragtay basaska bay wadaan, baabuurta basaskay wadaan. Waxaa la yiri waa ku salaam ubaxay inaftii, waa ku salaam basaskay wadaan baa la yiri. Waa niman badan oo isku yimid oo association aho, maasha allah, dee afartan konton nin ah isku yimid oo basaskana noortay, lacag badan baa laga sameeyay nimanka basaska wada. Association dhan baybay leeyihiin nimankaas kontonka nin iyo lixdanka nin. Associationka isku yimaadeen waxaa la yidhi sanadba mid baa la diraa, baa la yidhi bilba mid baa la diraa, wow, soomaaliya loo diraa. Associationka dhan ay isku yimaadeen nimanka waa un halkaa airportka un wax kale male, marba midkii mid life crisis ku dhacay wow u diraan baa la yidhi soomaaliya, intay lacag isku daraan. Dhakhtar dhis iyo meel aqoona dad u dhis iyo maaragtay isku tago oo lacag urursada oo soomaaliya dadkii dhibaateen wax u qabta iyo aqoonta caawiya iyo dhakhtar meel ka dhisiyaada sheegay. Boqolkaa nin ay isku tegay lacagta sameeyay wax kale kama iskuguma tagaan, iskuma shiraan, marba mid bay diraan, mid life crisis ku dhacay waryaa kaalay ha adnaba waa tag soo guurso waaad wax kale kama shaqeeyaan. Alla ilaahayo ceeb hanagu dilin, alla ilaahayo ceeb hanagu dilin. Nin soomaali
الله نين صومالي الله نين صومالي لا هو ذا عسيس إلين إلين عيب لو ما دنت النقل تشري ما كان سي سوفر فديانا يحظ ليانا يدر حريين ودك كل شيء كيس سنة يان نين صومالي يا بنتو نفس وقش دل حظ لي ولا ليارو أو بالت كيس كتشرو أو ب ب ب ب ب ب ب ب فيسبوك كتشرو أو حظ لي يلا نين كودن كيس صدم كسنة قبتي قاعدة كده عيسو وما أنا بدت كيس اللي لينيو oo lix boqol oo qof meel ku dhimanayaan oo ilmashin jira meel ku kufsanayo oo waddankiisi adduunka maanta google haddii lasoo saaro inta gaajaysan iyo inta dhimatay iyo inta kala go'day iyo inta meel wax kale google kaaga soo bixmay maanta da soomaaliya aad google gelisa caloosha ku xanuunaysa markaas iyagoona intay nin baanay boqolaan intay dhahamay meel dhar soo gashanayaan markaasa saa u fiirinaysaa dhahaysaa allahooga ila ceeb looma dhinto si kasta u wanaagsan yahay si kasta u fiican yahay si kasta oo baar u yahay si kasta uu ilmihiisa u jecel yahay si kasta uu guro kuulahayo you never know meeqaad aragtay kuwa buubay nin lagu yaqaanay wanaag iyo sharaf iyo reerkiisa saa u dhex taagan oo ilmihiis dhex taagan waf midlife crisis ku dhacay meeqaa la arkay meeqaa la arkay wow soomaaliya intuu istaba taagay wow naa gabartoo guursado halkan ka booday mid kale soo guursado gurigii xaraashay meeqaa la arkay midlife crisis ko meel ka kaga dhaco dumarku kaga dhaca meeqaa la arkay marka nin soomaaliya ma aaminaysa ayay taraag buu saaranya guri buu meel heblo ka dhisaya guri heblo meel kala dhisaya haa intaad nin qof kale tiisii ku tashan lahayd adigu taada ku tasho intaad nin xoolihii ku tashan lahayd adigu taada ku tasho intaad nin taraag saaran xoolihii ku tashan lahayd adigu taada ku tasho biyo gacmahaaga lagaga dhirgaa adiguba shaqayso adiguba hagbad gal adiguba xoolahaaga meel dhigo isaga nolosha loyal kuma aha laakiin adigu loyal badut you are 100% loyal for him why because nin kale ma guursan kartid because ilmahaaga aabihiis weeyaan because maanta geeri iyo calaf inka kala kaxeeya mooyaane nin kale uma socotid laakiin isagu loyal kuma aha you have zero loyalty from him diinta samka afar bay u banays so you have zero loyalty absolutely zero loyalty from him maanta meeshu doona ku guursan karaa ama soomaaliya ku guursan karaa ama soomaaliya afar bay ilaahay u banayay so you have zero loyalty so marka maamini kartaa nin af boqolkiiba boqol maamini kartaa go ahead aamin marka xoolaha isaga u dhiib taraaga saar waxaa dhahdaa guri hebla nooga soo gad halkaa nooga soo dhis halkaa aad ilmaha ay ka goont isagu naag kalu beri la guursan karaa ilma ka dhali karaa soomaa yuu tegi karaa maraykan buu dhali karaa ilmuu dhali karaa meesha doonu ka dhali karaa laakiin adiga ilmahaagaad la joogtaa so who's loyal markaa adiga maayo loyal mise isaga so the question is the answer is no am I saying la imo aamin daraan ama suspicion ama waxa no qofka aamin daraanta waa inuu kaa keensadaa aamin daraanta waa inuu qofku kaa keensada lixlix ku aragta iyo meeluu wax geegeeye iyo meeluu wax ku waxxeeye iyo waxaa waa inaad qofka ka dareento oad ka aragtaa kumalihi ha aaminin yacni aamin dara la imo kumalihi laakiin waxaan ku leeyahay ilha kuu furnaato ilaha ku xirnaato haddaad rabtid to make sure inay ilmahaagii reerkaagu successful noqdaan inay ilmahaagu aysan beri dhexda ku soo dhicin in ilmahaagu ay waxbarashadooda sii socoto in gurigaagii reerkaaga maalxamdulilah uu sii socdo wanaagiisa nin soomaaliyeed boqolkiiba boqol ha aaminin maxaa yeelay nin soomaaliyeed you have zero loyalty from him dhaqan ahaan iyo diin ahaan wax loyalty kugu leeyay aad ku leedahay ma jirto meeshuu doonu ku guursan karaa meeshuu doonu aadi karaa maanta haddii wax iskuu kiin dhacaan reerka uu ka dhexbixi karaa easy for him 1 2 3 easy like that laakiin adigu culaysku ku fuulayaa adigu ilmihi kugu soo ooyayaan adaa kiradii lagaa rabaa adaa adeegii lagaa rabaa adaa ilmahaagii dhex fadhiya so markaa intaad ku tashan lahayd xooggiisa intaad ku shan lahayd maaragtay camalkiisa intaad ku tashan lahayd xoolihiisa intaad ku tashan lahayd maskaxdiisa adigu tasho nin aan loo talin waa loo taliyaa baa la yidhi naagaan loo talin waa loo taliyaa intaad adigu nin ku tashan lahayd
Have your backup. Have your plan B backup, Manta. Manta, you have to have a plan B. Ninka had the midlife crisis kudo'o. O u Somalia ka boodo. Kirada ya bixinaya. Guriga ya bixinaya. Cuntada ya bixinaya. Gaariga inay baymatigisa ya bixinaya. How are you going to survive? Maxaad samaynaysaa? Ma lagu soo dawarinayaa? Ma qaraan baa lagu soo ururinayaa? Ma gabadhii baa ba'day baa la dhahayaa? Ma dad baad u ooyaysaa? Ma dad baad baryaysaa? What are you going to do? Sax? Gabadha Soomaaliyeed ee qurbaha joogta isweydii taas. To Soomaaliya joogta something isweydii. Soomaaliya kuwa jooga. Way uga tagaan. Kuwaas ayaa ka aarsaday nimanka. Ninka iyo reerkiisa iyo ilmihiisa wixiisa waa looga baxaa. Shidanaaba shidan. Adee ku jirtaa. Inuga kala wadweeyaan. Laakiin qurbaha ayaa kaaga cararaya. Marka, you have to have a backup. Nin Soomaaliya waa nin Soomaaliya. Dadka igu nacaya igu naca. Kuwa igu jeclaanayana igu jeclaada. Laakiin the truth waxaa lahay nin run sheegay ceeb sheeg. Run sheegay baa la ceeb sheeg. Nimanka Soomaaliyeed. Time after time after time after time after time after time waxay gabdhaha tuseen inaan la aamini karin. Waxay dumarka tuseen inaan lagu isku tiirin karin. Waxay dumarka tuseen haddii la isku tiiriyo ama loo baahdo boqolkiiba boqol inay maalin bannaan ku dhigi karaan. Inta gabar ooyaysa waa gabar tashan weyday oo isku tiirisay oo bannaan cad dhigay. Hadda gabadha maanta ooyaysa ee umusha ah ee shanta casho umulan ee ninkii uu Facebook waraaqda uga soo diray furitaanka ee saddex casho ka hor naag isagoo guursanaya uu sawirka uu u soo dhigay Facebook loo soo dhigay iyadoo loo tahaynayo waa yartay iyadoo hadda laba ciyaar isku dhaleen. Laakiin waxaa la yiri dad iyo duurba waxaadan filayn baa kaa soo baxa oo way dhacdaa taasi dhib malahan. Laakiin gabdho ogaada taas. Ninka guro kuu joogo ilmaha aad u dhashay ogow inaadan wax looyaltiyo kulahayn. Ogow maanta inuu wada haysto Soomaaliya aadi karaa waddanku doonuu aadi karaa. Ilmahaaga iyo reerkaaga adiga ayaa hadhow culayskooda kuu soo dhici karaa. Don't cry hadhowt. Take care of your business. Insha Allah. Take care of your business. Gabar kastoo dhegaysanaysa. Take care of your business intaan hadhoodii kugu dhicin. Waxaa la yiri. Shar u hayhay baa la yiri khayr wax kuma yeelee. Taa ogow. Birita lacala hadday waxaa si dhacaan. Shar. Ka war hay khayr wax kuma yeelee. Hadduu ku wanaagsanaada alxamdulillah. Laakiin daaxaa la arkay kuwa 20 sano. Wanaag lagu yaqaanay iyo sharaf lagu yaqaanay oo hayin ahaayo reerkooda ag taagnaa oo hal mara sida qaayinka buubay wow dhaxaa la arkay oo midlife crisis ku dhacay wow kiiba maahaba ninkii la yaqaanay maaha ninkii weynaaye sharafta lahaaba maahaba kiiba maahaba wow midlife crisis meel kale kagama dhaco nimanka Soomaalida meel kale kagama dhaco guur iyo gabar iyo halkaa aad iyo sooma intaasuba kaga dhaca midlife crisis ku waay xoolo male nimanka maaragtay qurbaha jooga matalan cadaanka iyo dadkaas xoolahooday xaraashaan guryahooday gadaan baabuurtooday gadaan meelaha khamaaraday tagaan waxyaabahaasi la soo baxaan because waxay ahaayeen dad markii hore wax haysta laakiin kuwa Soomaalida wow Soomaali yuu tegay mid buu guursaday ka tegay mid kale guursaday wax mid life crisis koodiba waa airportka meel kale kagama dhaco waxaan airportka alla maxay ciil qabaan alla maxay ciil qabaan alla maxay ciil qabaan geedkaasi ciil u qabaan ya geedkaasi ciil u qabaan wali bilow ciishan yihiin ya meel kaleba mid life crisis kagama dhaco halkaa unbuu kaga dhaca waxaad arkaysaa ninkii tag baxi ya anaga hadda magaalada joogno siyaaro ya niman badan baa jira oon ka warhayo waxaa la yiri weesha maaragtay basaska bay wadaan baabuurta basaskay wadaan waxaa la yiri waa ku salaam ubaxay inaagti waa ku salaam basaskay wadaan baa la yiri waa niman badan oo isku yimid oo association aho maasha allah dee 40 nin ah isku yimid oo basaskana nolte lacag badan baa laga sameeyay nimanka basaska wada association dhan bay leeyihiin nimankaas 50 nin 60 nin
association ka isku yimaadeen waxaa la yidhi sanadba mid baa la diraa baa la yidhi bilba mid baa la diraa wow soomaaliya loo diraa associationka dhan ay isku yimaadeen nimanka waa un halkaa airportka un wax kale male marab midkii lif mid life price ku dhacbay wow u diraan baa layidhi soomaaliya intay lacag isugu daraan dhakhtar dhis iyo meel agoona dad u dhis iyo maaragtay isku tago oo lacag uruursada oo soomaaliya dadkii dhibaateen waxu qabta iyo agoonta caawiya iyo dhakhtar meel ka dhisiyada sheegay boqolkaa nin isku tagay lacagta sameeya wax kale kama iskuguma tagaan iskuma shiraan marba mid bay diraan mid life crisis ku dhacayna waryaa kaalay ha adnaba waar tag soo guurso waar ad wax kale kama shaqeeyaan alla ilaahayo ceeb hanagu dilin alla ilaahayo ceeb hanagu dilin nin soomaali alla nin soomaali alla nin soomaali ilaahooda casiisa ileen ileen ceeb looma dhintaan maqli jiri markaasay soo farfadhiyaan oy hadlayaan oy dhar xidhan yihiin oo dadka la sheekaysanayaan nin soomaaliyaba intuu dhar soo gasho dad la hadlaya walaalayaalo oo baalatkis ku jiro oo facebook ku jiro oo hadlayaba ninka waddankiisa 30 sano qubtii qacda ka dhacayso oo maalmaba dadkiisa la laynayo oo 600 qof meel ku dhimanayaan oo ilma shan jira meel ku kufsanayo oo waddankiisii adduunka maanta google haddii lasoo saaro inta gaajaysan iyo inta dhimatay iyo inta kala go-day iyo inta meel wax kale google kaaga soo bixmay maanta hadda soomaaliya aada google gelaysa caloosha ku xanuunaysa markaasa iyagoona intay nin baanay baqallaana intay dhahamay meel dhar soo gashanayaan markaasa saa u fiirinaysaa dhahaysaa allahooga ila ceeb looma dhinto si kasta u wanaagsan yahay si kasta u fiican yahay si kasta oo baar u yahay si kasta uu ilmihiisa u jecelay si kasta uu guro kuulahayo you never know meeqaad aragtay kuwa buubay nin lagu yaqaanay wanaag iyo sharaf iyo reerkiisa saa u dhex taagan oo ilmihiis dhex taagno waf mid life crisis ku dhacay meeqaa la arkay meeqaa la arkay wow soomaaliya intuu istaba taagay wow naa gabar soo guursado halkan ka booday mid kale soo guursado gurigii xaraashay wo meeqaa la arkay meeqaa la arkay mid life crisiska oo meelka kagama dhaco dumarku kaga dhacaa meeqaa la arkay marka nin soomaaliya ma aaminaysaa ay taraag buu saaranya guri buu meel helo ka dhisaya guri heblu meel kala dhisaya haa intaad ni qof kale tiisii ku tashan lahayd adigu taada ku tasho intaad nin xoolihii ku tashan lahayd adigu taada ku tasho intaad nin taraag saaran xoolihii ku tashan lahayd adigu taada ku tasho biyo gacmahaaga lagaga dhargaa adiguba shaqayso adiguba hagbadgal adiguba xoolahaaga meel dhigo isaga nolosha loyal kuma aha laakiin adigu loyal badutay you are 100% loyal for him why because nin kale ma guursan kartid because ilmahaaga aabihood aabihiis weeyaan because maanta geeri iyo calaf inka kala kaxeey mooyaane nin kale uma socotid lakiin isagu loyal kuma ahan you have zero loyalty from him diinta islaamka 4 bay u banaysa so you have zero loyalty absolutely zero loyalty from him maanta meeshu doona ku guursan karaa ama soomaaliya ku guursan karaa ama soomaaliya 4 bay ilaahay baneeyay so you have zero loyalty so marka ma aamini kartaa nin 400 ma aamini kartaa go ahead aamin marka xoolaha isaga u dhiib taraaga saar waxa dhahda guri hebla nooga soo gad halkaa nooga soo dhis halkaa aad ilmaha ay ka goont isagu naag kalu biri la guursan karaa ilma ka dhali karaa soomaa yuu tegi karaa maraykan buu dhali karaa ilmuu dhali karaa meeshu dunu ka dhali karaa lakiin adiga ilmahaaga ma joogtaa so who's loyal marka adiga maayo loyal mise isaga so the question is the answer is no am I saying la imo aamin darraan ama suspicion ama waxa no qofka aamin daraanta waa inuu kaa keensadaa aamin daraanta waa inuu qofku kaa keensada lixlix ku aragta iyo meeluu wax geegeeye iyo meeluu wax ku waxxeeye iyo waxaa waa inaad qofka ka dareenta ood ka aragtaa kumalihii ha aaminin yacnii aamin dara la imo kumalihii laakiin waxaan ku leeyahay ilaha kuu furnaato ilaha kuu xirnaato haddaad rabtid to make sure inay ilmahaagii reerkaagu successful noqdaan inay ilmahaagu aysan biri dhexda kusoo dhicin in ilmahaagu ay waxbarashadooda sii socoto in gurigaagii reerkaaga maalxamdulilah uu sii socdo wanaagiisa
نين صوماليات بقول كي بقول هاي آمنين محايا يالي نين صوماليات you have zero loyalty from him داقان أهان يدين أهان وح loyalty كولي آت كولي هاي مجرتو ماشو دونو كو غورسن كرا ماشو دونو آدي كرا ماان تهدي وحسكو كين دعان رير كو كان حبيح كرا easy for him 1, 2, 3, easy like that لكن أدي قو عرايسو كفولا يا أدي علمي كو غسو أويا يان أدي كرا دي لغا ربا أدي أدي جي لغا ربا أدي علمي هاجي دحفا ديا so مركا انت هاد كو تشان لايد حو جيسا انت تكو شان لايد مارك عمل كيسا انت تكو تشان لايد حوري هيسا انت تكون تشان هاي المسكح ديسا ادوغو تشرو نين عن لو تالين والو تاليا باليير ناقا لو تالين والو تاليا انت ادوغو نين كو تشان لهايد have you backup have you plan B backup مانتا مانتا you have to have a plan B نين كان هادي midlife crisis كو دعو او او سوماليا كبودو كرادا يا بحنايا قرغا يا بحنايا انتادا يا بحنايا قاريغا اني بايمة تيجيسا يا بحنايا How are you going to survive? Maxaad samaynaysaa? Ma lagu soo dawarinayaa? Ma qaraan baa lagu soo ururinayaa? Ma gabadhii baa baday baa la dhahayaa? Ma dad baad u ooyaysaa? Ma dad baad baryaysaa? What are you going to do? Sax? Gabadha Soomaaliyeed ee qurbaha joogta isweydii taas. Ta Soomaaliye joogta something isweydii. Soomaaliye ku jooga way uga tagaan. Kuwaas ayaa ka arsaday nimanka. Ninka iyo reerkiisii ilmihiisi wuxuu waa looga baxaa. شدنا عبا شدن اذا كو جرتا انو وكلا ودويان لكن قربها يا وكاقا عرارية مركا you have to have a backup نين سومالية ونين سومالية دادك ايقونا عاية ايقونا كو ايقوش علانا ينا ايقوش علانا لكن the truth وحالة نين رون شيغي عيب شيغ نين شيغي بالي عيب شيغ نمانك السوماليات time after time after time after time after time after time waxay gabdhaha tuseen inaan la aamini karin waxay dumarka tuseen inaan lagu isku tiirin karin waxay dumarka tuseen hadii la isku tiiriyo ama loo baahdo boqolkiiba boqol inay maalin banaan ku dhigi karaan inta gabar ooyaysa waa gabarta shan weyday oo isku tiirisay oo banaan cad dhigay hadda gabadha maanta ooyaysa ee umusha ah ee shanta casho umulan ee ninkii uu facebook waraaqda uga soo diray furitaanka ee saddex casho ka hor naag isagoo guursanaya uu sawirka uu u soo dhigay facebook loo soo dhigay iyadoo loo tahaynayo wayartay iyadoo hadda laba ciyaar isku dhaleen laakiin waxa la yiri dad iyo duurba waxaadan filayn baa kaa soo baxa oo way dhacdaa taasi dhib malahan laakiin gabdho ogaada taas ninka guro kuu joogo ilmaha aad u dhashay ogow inaadan wax loyalty ku lahayn ogow maanta inuu wada haysto soomaaliya aadi karaa waddankuu doonuu aadi karaa ilmahaaga iyo reerkaaga adiga ayaa hadhow culayskuda kuu soo dhici karaa don't cry hadhowt take care of your business insha allah take care of your business gabar ka soo dhegaysanaysa take care of your business intaan hadhoodii kugu dhicin waxaa la yiri shar u hayhay baa lii khayr wax kuma yeelee taa ogow birita lacala hadday waxaasi dhacaan shar ka war hay khayr wax kuma yeelee hadduu ku wanaagsanaada alxamdulillah laakiin daaxaa la arkay kuwa 20 sano wanaag lagu yaqaanay iyo sharaf lagu yaqaanay oo hayin ahaayo reerkooda agtaagnaa oo hal mara sida qaayinka buubay wow dhaxaa la arka oo midlife crisis ku dhacay wow kiiba maahaba ninkii la yaqaanayba maaha ninkii weynaaye sharafta lahaaba maahaba kiiba maahaba wow midlife crisis meel kala kagama dhaco nimanka soomaalida meel kala kagama dhaco guur iyo gabar iyo halkaa aad iyo sooma intaasuba kaga dhaca midlife crisis ku waayo xoolo male nimanka maaragtay qurbaha jooga matalan cadaanka iyo dadkaas xuurahooday xaraashaan guryahooday gadaan baabuurtooday gadaan meelaha khamaaraday tagaan waxyaabahaasi la soo baxaan because waxay ahaayeen dad warkii hore wax haysta laakiin kuwa soomaalida wow soomaaliyu tegey mid buu guursaday ka tegey mid kaloo guursaday wax mid life crisis koodiba waa airbotka meel kagama dhaco waxaan airbotka la maxay ciil qabaan
الله ما حيعيل القضان، الله ما حيعيل القضان، قيت كاس يعيل القضان يا كيف كاس يعيل القضان واللي يبلو عيشيه يا ميل كلام ميد لايف كراسيت كما دو حلكا ام بو كغدعه حضرتك سانينكي تاج بحي يا انا قاعد مقاعد نشوف سياره يا نيمان بدن باتشيرو كوار هيو وحالي جري ويش معرتي اني يعني بسسكا بي ودان باورتو بسسكا يودان وحالي واكسرا وخي انفتي واكسرا بسسكا يودان باليريو وان نيمان بدن اسكو يميدو اسوسييشن هو ما شاء الله دي افرتم كنتنين اسكو يميدو بسسكا نوتي لعق بدن ما لا سبي يعني نيمان بسسكا ودا اسوسييشن دم بيبي لي يعني نيمان كاس كنتن كن لي لخدن كنين اسوسييشن كي اسكو يمادي وحالي ما سند بميت بالا درا ولي بل بميت بالا درا واو سومالي لو درا اسوسييشن كدن اي اسكو يمادين نيمان كو ان هلكا ايربورت كا ان وخ كلا ما مر ميد كي ليف ميد لايف كرايس كو دعبي واو ودران بالي سومالي انتي لعكس كو دران دختر دسيو ميل اغونا دد او دسيو ان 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 مارتي اسكو تاغو او لعق اورورسد او سومالي ددكي ديباتين خو قفت اي اغون تعاويهيو دختر ميل كا دسيو شيغي وقال كاني ليسكو تيل عكت السمية وح كلا كما إسكو ما تجانا إسكو مشيرا مر بميت بيدنا مير لايف كايس كود عنا وريا كالي ها أنا ما وارتك سو جورس وارا أد وح كلا كما شقيا الله إله يا عيب هنو قدرين الله إله عيب هنو قدرين نين سومالي الله نين سومالي الله نين سومالي الله هو ذا عسيس إلين إلين عيب لو ما دنت النقل تشري مكاسي سوفر فديانا يهضيانا يدر حرين يدر كل شيء كي سنة يان نين سوماليا بين تقدر سوق شد الله هذا ولا ليارو أو بالت كيس كتشرو أو ب ب ب ب ب ب ب ب فيسبوك كتشرو أو هذا يلا نين كودن كيس صدق كسنة قبتي قاعدة كده عيسو وما أنا بدت كيس الله لينيو أو لح بقول قف مال كل ما نيان أو المشين كتشر مال كو كف سنة يو أو ودن كيس أدون كمان أنت جوجل هذي لصو سعره أنت قاعدة سنة يو أنت دمتي أنت كلا قاضي يو أنت مال wax kala google kaaga soo bixmay maanta da Soomaaliya ad google gelisay calaasho ku xanuunaysa markaas ayagoonantay nin baanay boqol laanantay dhahay meel dhar soo gashanaya markaas saa u fiirinaysa dhahaysa allahooga ilaa ceeb loo ma dhinto